dalka turkiga waxaa ku sugan arday boqolaal gaaraya oo xilligan wax ka baranaya magaalooyinka kala gedisan ee dalkani turkiga intoodii badan hammigooda waxa uu yahay inay waxay u bartaan dalkooda soomaaliya si ay bari waxay ugu qabtaan mustaqbalka dhow iyo waliba kan fog dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed ee wax barata ama turkiga ka barteen ama meel kale wax ka barteen iyagana waxaan u sheegayaa in aan soo jeedin lahaa inay yihiin kuwa la sugayo oo ay tahay nin la sugayo adna yaad sugi dhalinyarada scholarship ku timi waa dad qarankeensaday dad qarankeensadayna dee hadhow waa jawaad qaran un baaskiyun bay fulinayaan marka qofkii fikir kale ku jiro oo ka baxsan qarannimada oo kale waxaan odhan lahaa usoo jeedin lahaa ina kala saari mayso magaalo iyo gobol midna ina kala saari maaye aynu uwada diyaar garowno sida aynu gamcaha isu qabsan lahayn ee aynu sharaftan iyo midnimada usoo celin lahayn ardayda intoodii badan ayaa waxa ay diyaarinayaan barashada cilmiga diiniga iyo weliba kan siyaasadda waana kuliyadaha ugu badan ay bartaan balse magaalada samsung ayaa waxaan kula kulmay arday baranaysa kuliyadda veterinaryga ama xanaanada xoolaha marka scholarshipka markaa codsanaya waa la codsadaa markaa codsanaya waxaan codsaday beero xanaanada xoolaha iyo cunto karinta oo isoo ceeb u taqaano oo xirfadan soomaaliya laga helin dad ajaanib wax ku kariya nasiib wanaag waxay soo baxay tii xoolaha aad baan ugu faraxsanahay waxaan baranayo waxaan muhiimada waxaad baransina ku qanacsan tahay aad iyo aad baan ugu qanacsanahay waxaan rajaynayaa inaan berri ka midha dhalin karo oo markaan waddankay ku soo laabto oo aan soo noqdo inaan dadkiina uga faa'iidayn karo xoolihiina aan daaweynayo xoolo rifti baale ku dhaceen iyo sacuudiga xoolo diiday iyo waxaba soomaaliya kusoo daweynayaa negative markaan siiyo baan hadhow aan waddamada waxaan u dhoofinayna haddii alaydmo waxaa jira arday turkiga ku dhammaysatay barashada dugsiga sare iminkana diyaarinaya barashada heerka jaamacadeeda ardaydaasi waxaa ka mid ah cabdiqafaar maxamed ibraahim waxaa ahay ardadii ugu horreysay ee dugsi sare loo soo qaado sanadkii markuu ahaa 2011 afar sano ayaa ku dhamaystay waddankan dalka turkiga magaalada samsung dugsi sare hadda waxaa balaabay jaamacadda la yihaahdo umduq usmeys oo aan ka barto political and public administration koox koox ayay iskula socdaan qaarkoodna waxa ay degan yihiin gudaha jaamacadaha ay wax ka bartaan ama dhismooyin hay-ado ay leeyihiin noloshoodu waa mid aad u wanaagsanaa gudaha jaamacadaha waxaad ku arkaysaa arday ka yimida dalal kale oo aan soomaali aan ahayna halkana wax ku baranaya raxmaan raxiim ana waa sahra maxamed cumar cali oo ka mid ah ardayada turki jooga waxaa degtaa kuliyada psychology oo cilmi nafs ani qurba jooga ayada qurba ku dhashtay kuliyay yani soomaali ma tegin soomaali ma ka heli kari ama tamam dadka qurba ku dhashteen mal xala yani masalan inik dibna soo arkeen soomaali qaraxa fulaan soo joogina se yani dibkaanag soo marna xaalad maqanta masalan boos alleh markas ardayda waxbarashada loogu soo qaaday waddankan turkiga laba meel meel ayaa tahriibtay halka inta soo hartayna ay yihiin kuwa waxbarashada si toosa u wataa waana jiilka beri la doonayo in dalka ay samata bixiyaan salmaan jamaal saciid tv ga caalamiga universal magaalada istanbul